daraasada ay soo saartay hay-adda xuquuqlaysaanku ayaa waxay ku eedeysay xukuumadda somalilan inay meel kaga dhacday xorriyadda qowlka isla markaana maxkamad la tiigsatay shakhsiyaad ay ka mid yihiin boqor buur madow abwaan naciime axmed qorane iyo shakhsiyaad kale daraasadani ay soo saartay hay-adda xuquuqlaysaanku ayaa waxay sheegaysay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay inay xukuumadda xorriyadda qowlka ay meel kaga dhacday isla markaana shifo sharci aan lagu xukumin dadkaasi waxaana ganafka ku dhuftay wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan injineer cabdiqani maxamuud caateeye waxaana uu sheegay in sifo sharci loo maray isla markaana maxkamad la saaray kuna tilmaamay daraasadaasi hay-adda xuquuqlaysaanku soo saartay wax kama jiraan ah isagoo amurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi warbixinta ay sheegtay mid wax ka jiraan maaha somalilanna xorriyadda qowlka ibni aadanka waa la ilaaliyaa cid walbana fikirkiisa uu soo jeediyaa dowladda jamhuuriyadda somalilan waxaa kaloo xaqiijinaysa in aanay hay-adda warbixinta soo saartay wax xiriir aan la samayn dowladda jamhuuriyadda somalilan oona waxba naga weydiin iyadoo dhinac keliyan wareysatay qowlkaaga iyo ficilkaagu ay ka dhalanayso faldembiyeed in abuurayso in waajib noqon karto in xeerlaadintu eed kuu keento eedaasna maxkamadda adiguna qofkuna iska difaaco naciima waa la sii dayn karaa madaxweyne cafis sidiiba kusoo baxday iyaduna waxaa boqorkana sidiisi leeg waxa weeye inanka kalaa sheegaysa inuu sidiisi leeg kusoo baxa laga yaabaa